assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waanii salaam asxaabta meel walbad adduunka joogtiin. Waa anigoo ah walaashiin umi maali kusoo dhawaada channeelka. Haddaad ku cusub tahay, subscribe saar. Haddaa hore uu jirtine, welcomean ku leeyahay kumintidaada qurux badan iyo laayigtaada insha allah. asxaabta igu soo biirtay dhammaantiin waxaan ii leeyahay kusoo dhawaada maasha allah tabaarakallah. gacmo furan, waji furan kusoo dhawaadaan ii leeyahay asxaabta oo igu soo darsatay. welcome welcome. maanta waxaan rabaa inaan sameeyo malaay iyo soor iyo maraq insha allah, maadaama ramadaan soo dhow yahay. waxaa la dhahay laga gaarsiiyo soorta la cuno iyo malaayana ma jirto. hadda waa kanaa saliidaa digsiga kusoo shubtay, kadibna waxaa ku daraa basasha. maadaama ramadaan soo dhow yahay, waxa waaye wixii hadda adi oo culus culus culeys yahay oo adda dhoodii ramadaankii cuni karin oo kale, hadda inaa iska cuntida kuu fiican moo? haddii kale waxbaa dhow waxaa dhihi maxaa u cuni waaye waqtigaas, maxaa u cuni waaye? maasha allah, waa ramadaanka foodaanoo saaran yahay. ilaahay waxaan ka baryaynaa caafimaad aan ku soono oo haddana caafimaad ku ciideysana insha allah. dhammaan inta ummadda noo maxamed meel walboo joogaan waxaan leeyahay ramadaan mubaarak, ramadaan kariim. waa kasta fadligiisa iyo qeyrtiisina allahna waafajiyo insha allah. inta xanuunsanna allah caafiyo. maasha allah, waa kasta ramadaanka waxa waaye caafimaad lasleeyahay insha allah, caafimaad la imaanaa cudurkaana magaalada wareegooyana. ilaahay ramadaanka fadligiisina allah naga xijaabo, allah naga dhameeyo, magaaladan allah ka dhameeyo insha allah. allah isku soo duduceeyo walaalaheyga meel walbo joogtiin. waa ujeediin hadda waxaan ku daray karooto iyo bataataan ku daray xoogaa yar kasta waxaaraa bataatada iyo karootada lamaduu marmarkiin gidgidii. kabacdi waxaan ku daraa nyaanyaan ku daraa insha allah ila socda. nyaanyadana ani maxaa ladhahaa ma shiidin, asigaaba gasac ku imaadaa oo saan ah kii fareeshkan ka jeclahay. laakiin maadaama kii fareeshka oo magaaladii dhan oo bixitaankii hadda socodihii badan yaraadeen, waxaan iskaaga darsanaynaa kii gasaca daawo allah noogu daro. xoogaa yar oo huruud ahaan ku dari qaandad yariiska oo kale cabirkiisa iyo maxaa la xawaaji laba xaboo tuunaan ku dhex ritay. tuunta waxaan rabaa inuu ku bisilaado iyo diirtaan cagaarkan ku dari. haddana tuunta waxa waaye maasha allah caafimaad waaye tuunta. tuunta cuntada ku jirto ama tuuntata dadka maxaa allah markuu shiidan yahay ama markuu saan yahay afka intay gashtaana calaanjinayaan biyay ku cabaayaan. maasha allah tuunta caafimaad waaye. haddana waxaa ku dar maraq digaaga ku dar kastoo hal qaando paprika waaye, kanna paprika waaye, aniyaan shishiitin ku daraaye maraqa. maraq soor markii lagu cunaa nyaan shishiid ma lagu daro sidiisle. haddana waxaa ku daraa wax yaroo biyo ah insha allah. kan wax waaye cagaar waaye, labadoo xab cagaara ku dari kastoo cagaara ujeedin barfkaa laga soo bixiyey iyo hal bakeriyo biyo ah aan ku daray insha allah. gidgidinaa waa daboola, hoosheeda kale ayaa samaysanaa. haddana waa kanaa maraqeena. hadda waxaan ku darooyaa tuun shiidan aan ku darooyaa hadda iyo barbarooni waaye iyo kabsar caleen khalaas waa. hadda dabkaan u gaabinaa, geesaan iska dhigaa, hoosheeda kale ah haddana galaa insha allah. wixiisi dhan waa ku dari meela iska dhigaa geeska oo dabka u gaabinaa. hadda waxaan dubahaa malaaygii. malaayg maalintii waanay tusi waxleen maxaalahaan ku qasaa cusbo iyo tuun iyo maxaalahaa basbaas gaduudka ee basbaaska kan gaduudka ah intaasaa isku qasi. kaamirada ma rabo inuu igu dhedheeraado, inaad ku caajistiinaan diidooyaa insha allah. daraadaan sameeyey malaay waa aragteen, cusbo iyo tuun iyo basbaas leh qasi. hadda malaagiinaan duduwanaynaa insha allah.
وأكنا هذا ملاقي ديار ويا ما شاء الله كلر كان أيون نقضي ترتيب كيس يعني كدوبي لحد أنا وحن كديك بالسال عن كديك أدي يعني سديدة ودرسين هاي يعني وادقليني أو تبحيني ساعة لحدي يعني سيدي أضربت مكون قناعي ولكن مركا أريق أو سديدة هذا حوقا ير أو حير أسك جاوني سزائت أو جاوني هذا وحوا يحن سمين ويا صور ويا لبا بكير أو صور إيه أنكرين ويا إن شاء الله صور وأكو حمى هاي إن كاميرا دقاعة قبت حوقا ير رالق هذا وكنا هدنا ديار واي ما شاء الله تبارك الله ساعة يوسف بحي صور يعني قف قصته وقصة سيدة لو كرينا هايو ما شاء الله تبارك الله وحنجع ليستي أصحاب تيدينا هذي كان من اللو وداغو قروح دان ايا يوسف بحي ملاقة صور تا صلاة تا مرخة انتا نوحاكو جرا بسباس عقار iyo yogur ama aan gruur iyo lima achar waaye ma sha Allah tabaarakallah kusoo dhawaad asxaabteeda welcome aan ileeyahay insha Allah waxaan ni leeyahay ramadaan kariim ama ramadaan mubarak meel walba adduunka joogtiin ma sha Allah waxaan isku dhaafeyna caafimaad umr dheer insha Allah waxaan ileeyahay assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh